السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبي السوداء وضمر كلام مقعيق وأحمد داهر هلكن إنه مؤمن أكاديمي عن كمبيوتر ساينس. مؤمن أكاديمي عن كمبيوتر ساينس وحنو كذا هذا الله عشرة حنا كوا سوات كبر الناس اللي بدو سوفت وير كلا أدوبي فوتوشوب يا أدوبي بريمير برو. أدوبي بريمير برو حلو استعماله بمقال هجاجينتا أما مقال إديت كرينتا أما مقال قرحنتا. أدوبي فوتوشوب حلو استعماله ديزاين كرينتا بس إذا بورركا أي حيسيسيada noocyadooda kala duwan advertising marka sameynay sidoo kale shahaadooyin business card iyo waxyaabo kale oo design la xiriira borderka iyo waxyaabahaas muddo waxaanu soo wadnay software-keena la oran jiray Adobe Photoshop kaasi oo aan dhowr muuqaal kusoo gudbinay barta YouTube-ka Mumin Academy waanaad ka helaysaa qaybta playlist-ga maanta waxaanu bilownay oo video-gii ugu horreeyay aynu soo gelinay YouTube-keena Mumin Academy kaasi oo aynu ka hadlano Adobe Premiere Pro ama barnaamijka shirkadani Adobe ay soo saarto ee loo isticmaalo muuqaal hagaajinta sidoo kale waxaanu bilaabi doonaa cashirkeeni labaad kaasi oo aad ku baranayso halka lagala soo dego maadaama halkan aynaan kusoo gudbin karin oo software-kan uu yahay markaas mid lacaga oo shirkadan ay iibinayso YouTube-kana aynaan soo gelin karin balse waa idin tilmaamaya shaxda ayaan idin siinaya shahaadadana idinka ayaa qaadanaya waxaad kala soo degaysaa Chrome-ka kugu jira ayaad markaas aad soo kicinaysaa Chrome-ka ayaad soo kicinaysaa hadba kii kugu jira hadday noqoto Chrome iyo hadday noqoto markaas hadday noqoto Firefox iyo haddii ay noqoto Microsoft Edge hadba kii kugu jira ayaad soo kicinaysaa wax dhiba male kaasi ayaad galaysaa qaybta search-inta waxaad ku qoraysaa I get into PC markaad ku qorto kadibna ka labaad ayaad ka dooranaysaa ka koowaad maaha ka labaad ayaad ka dooranaysaa ay kusoo bixi doona qayb search ayaad markaas uu kusoo dhigi doona qaybta search-inta ayaad waxaad ka raadinaysaa software-ka doonayso haddii ay noqoto markaas Adobe Premiere Pro iyo Adobe Photoshop Adobe InDesign Adobe Illustrator iyo kuwa kale oo badan balse maanta waxaan rabaa marka aad system-ka aad soo martaan aad soo dejisaan sidii markaasi sib ayuu ku jiraa oo WinRAR ayuu ku jiraa WinRAR-kana waxaad kala soo degaysaa Chrome-ka marka WinRAR-ka uu ku jiro sida looga saaraa WinRAR waxa la yiraahdaa waa kan oo kale kan hortiina ka muuqdo oo kale kan markaas sidee ayaad uga saaraysaa waa WinRAR ayuu imika ku jiraa sidee ayaad uga saaraysaa aynu baranaynaa waxaad uga saaraysaa kow inaad marka hore ka aynu rabno inaan WinRAR-ka ka saaro ayaynu tagaynaa halka uu ku jiro file ayaan leenahay kadibna waxaan leenahay waxa uu yaala aniga downloadska adiga wuxuu ku iman doonaa qaybta downloadska kadibna sidan oo kale ayuu usoo muuqan doonaa kuwan oo dhan WinRAR ayuu ku jiraa oo kan oo kale haddii aynu eegno Adobe Media Encoder oo barnaamijka codadka iyo waxyaabaha loo isticmaalo oo markaasi WinRAR ayuu markaasi isna ku jiraa Adobe Premiere Pro Adobe Illustrator Adobe Photoshop Adobe InDesign intuba WinRAR ayuu ku jiraan marka WinRAR-ka sidee ayaad uga saari karaysaa WinRAR-ka waxaad uga saari karaysaa kow ka doonayso marka downloadska ku yimaado kadibna sidan oo kale kugu soo muuqdo right click ayaad leedahay Adobe Media Encoder oo kale hadii isaga waan ku shubay Adobe InDesign oo kale ayaan doonayaa inaan ku shubo ama adigu Adobe Photoshop oo kale hadii markaasi uu sidan marka kugu soo baxo Adobe InDesign ayaan tusaale ku siinay waa isku wada mid right click ayaad leedahay right click marka tiraahdo waxaad leedahay extract here marka tiraahdo sidan ayuu markaasi soo dhigi doonaa xoogaa waqti yar ayuu markaasi u qaadan doonaa intay labadan option ay buuxsameeyaan kan processor-ka iyo kan kale ee markaasi ka sarreeya intii buuxsaneen waad sugaysaa wax yar oo xoogaa markaa sugtid wuxuu inoo soo dhigi doonaa isagoo markaasi ka saartay sibkii ama markaasi wixii uu ku jiray WinRAR-kii adigoo ka saaray marka sidan oo kale ayuu noqon doonaa sidan kale markuu noqdo sidee ayaa lagu shubayaa double click ayaad leedahay markaynu halkan saa u nimaadno waxaynu odhanaynaa waxaan horta iska soo xidhaynaa antivirus-ka ayaynu iska soo xidhanaa Windows Security ayaan halkan ku qoranaa Windows Security markaynu halkaas ugu qorro Windows Security markaynu saa halkaas ugu qorro laba jeer ayaynu saa ugu dhufanaa gudaha ayaynu gelinaa markaynu gudaha saa ugu soo gallo manage setting ayaan leenahay kadibna antivirus ayaan iska xidhanaa yes ayaan leenahay waan iska xidhanaa annaga rabna ayaan leenahay kadibna waan iska soo xidhanaa daaqadan kadibna halkan ayaan double click leenahay markaynu antivirus iska xidhno yes ayaan leenahay wuxuuna leeyahay ogeysiis buu noo soo diray uu leeyahay antivirus ayaa xidhay halkan waxaad markaasi sideeda ayaad doonaysaa English North America English ama luqad haddii ka bedelanta halkan luqad ayaad ka dooranaysaa marka inagu saas ayaan doonaa kadibna default location-ka ayaan gelinaa change location ayaan leenahay naga bedel markaasi kadibna waxaan leenahay desktop adigu meesha aad doonaysaa ayaad geysan kartaa desktop hadday noqoto haddaba document doonayso download haddaad doonayso desktop ayaan markaasi geynaynaa kadibna okay ayaan leenahay continue ayaan leenahay marka sidaas ayuu soconayaa waanu ku shubmayaa markaasi computer-kaaga ilaa inta boqol halkan tiradan ay boqol ka gaadhaysa ayaad markaasi aad sugaysaa
saaxiibayaal intaas ayaan rabnay inaan idin soo gudbiyo. marka waxaan markaynu sidaas aan ugu soo shubano Adobe Premiere Pro isaguna waa sidaas si la mid ah oo isagoo waan soo WinRAR iyo zipkii waan ka soo saaray oo marka wuu igu jiraa. marka tusaale isaga kuma bixin karahayn inaan dib u delete garayo ayaan doonayay laakiin weli ma aanan delete garan. marka aad saa u shubto haddii aad doonayso wuxuu ku iman doonaa qaybta markaas wuxuu ku imanayaa halkii markaas aad dooratay balse inaga halkan ay markaas inoo iman doonaa. haddii aad doonayso inaad iska saarto sidee aad soo saari kartaa halkan ayaad ka delete garaynaysaa. inta soo doorato ayaad desktop ka saaraysaa maya desktopka haddii aad ka doorato halkan si sax kaaga baxayo. halkan searchida ayaa waxaad leedahay search kadibna waxaad leedahay control marka saar tiraahdo control panelka ayaad soo kicinaysaa. waa qaabkii aad markaas u delete garaynaysaa ayaan tusay. control panelka markaad soo kiciso category-ga haddaad doonto halkan waxoogaa waad yaryarayn kartaa waxoogaa haddaad doonayso sidii hore ku fiicnaa kale category-geedii. kadibna waxaad leedahay programs kadibna program features ayaad leedahay. waa kan oo kale halkan oo kale ayay soo nagu yimi waan dooranna kadibna right click ayaan leedahay uninstall ayaan leenahay kadibna configurationka iyo markaasi waxa kale oo weydiina waan si aqbalna yes ayaan leenahay. saas ayay markaa kaga baxaya. casharkan waxaanu ku baranay sidii markaasi asiibka uga saari lahayd meeshii aad kala soo degi lahayd sidoo kale software kastoo aad doonaysid iyo markaasi waxaanu ku baranay sidii markaasi aad ugu shubi lahayd computerkaaga. casharkan xiga waxaan ku baran doonaa Adobe Premiere Pro interface-ka ama markaasi markaynu soo kicino ayaan interface-kiisa ku baran doonaa sida muuqaalada loo jarjaro sida export loogu sameeyo sida loo soo markaasi animationada iyo waxyaabahaas lagu daro. dad muuqaalka ka heshay subscribe nagu soo biir qaybta commentiga fariinta nagu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.